xaflad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden ayaa waxa soo qabanqaabiyay xisbiga kulmiye laantiisa waddanka Sweden waxaana lagu taageeray waxqabadka xukuumadda madaxweyne Muse Bihi Abdi iyo colaadii dabada dheeraatay ee la soo gabagabeeyay ee muddada dheer ka aloosanayd gobolka Senaag. Xubno tiro badan oo hadalka isu weydaartay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii. Xafladdan waxay daaran tahay waxa weeyaan saddex qodob. Qodob waxa weeyaan labadii sanadood ee madaxweynaha qaranka Muse Bihi Abdi waxqabadkiisa inaan ku soo bandhigno iyo xisbiga kulmiye ee waddankan Sweden waxqabadkiisa intuu aanu soo haynay wixii aanu soo qabanay iyo nabadgelyada ka aslaaxday qarankeena ama maxay tahay gobollada Senaag maaragtay dowladdu ay ku guuleysatay waxqabadkii xukuumadda Soomaaliland ee xisbiga kulmiye ee uu hoggaaminayo mujaahid madaxweyne Muuse Bihi Cabdi waati halka lagu soo bandhigay. Haddii ay biyo tahay, haddii ay wadooyin tahay, haddii ay dhaqaale tahay, haddii ay waxbarasho tahay, haddii caafimaad tahay, indhaha caafimaadka qabaa dee way arkayaan. Muddadii xisbiga kulmiye xilka u hayay labadii xukuumad oo kala dambeeyey waxay gaadhsiiyeen horumar lagu naaloon karo oo qof kasta oo Soomaalilandra oo u naxaaya dalkiisa iyo dadkiisa uu ku farxi kara gaarsiiyo. Ilaahay ka jaysiiyo. Waa xisbi in badanna ma jirto laanta Sweden. Haddii aanan hoggaamiye wanaagsan oo wacan oo aan leadership ah aanan hoggaaminayna, dee laamaha kaloon baan la mid noqon lahayn. Marka sidaa laajigeed gacan fara badan baa nagu jirta. Laakiin waxaan nahay dad u dhabar adayga oo aan waxa aan la loodin karin baanu nahay. Midda labaad, cid kasta oo isku dayda xisbigan kulmiye laantiisa Sweden inay faragelin ku samayso waxay ogaataan waa dadkii bilaa tacabka ahaan tacab gashadeen inay yihiin qasnadu weyn baa lagu xidhay waa ruur awalna siday ahayd idinkaaga waa ruur ninka qaylaya waa ninka arrintaa waaye unbaa qaylaya magac kasta ha bixiyo isagaaba ku malkhaafta furo meesha waad qufushay hadduu ku yidhaho saaxiib malkhaati ahay washahida shaahidun min ahliha taas waa dhab. Ta labaad, dalka waxaad ogeydeen looyi cadday ilaa laascaanood maalin boqof baa kici jiroon jira haddii geelaa ree hebel la soo celin waayo inta dumarku caan bay dhahdeen waxaa dhacay ogaada maanta meel maqasheen xaaraan bay ka tahay suldaankii ilaaha wajacalnaa caaliyaha saafilaha baan ka dhigayaa meel maqasheen mashaaradu waxa weeyaan umuuruhu waa sidaas dhibta jirtaana waxa weeyaan mararka qaarkood idinkaa ugu horeeya qurbaha ugu horeeya anigu markaan qalad sameeyo een ilaaha waxbaan kharibayaa maalmihii dhaweed wixii dhacay idinkaa ka markhaatay ninkaasi waa ree hebel oo la taaban maayo warde maxaad ictiraaf ku doonaysaen haddaad leedihiin waa hebel oo taaban maayo ummadda reer Soomaaliland waxaynu wax ku nahay dowladnimada waxaynu wax ku nahay wadajirka waxaynu wax ku nahay wax wada qabsiga ayaynu ku nahay dibadiiyo gudaba waxaan leeyahay xisbigan kulmiye oo xisbi ballaaran cidna loo sheegi maayo haddii halgankii hore tahay iyo hadday tahay tan maamulkan dowladnimo ee kala dambeeyeyba kaa insha allah waxaan rajaynayaa inuu ka sii wanaagsanaadagu waxaan ku faraxsanahay ama dhiirinayaa nabadda bari ka dhacday. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee laantiisa waddanka Sweden Fuad Kamil Ciise waxaana uu shaaciyey waqtiga la qaban doono shirweynaha xisbiga kulmiye ee laantiisa waddanka Sweden waxaana uu yidhi waxaan anigu aad iyo aad halkan uga mahadcelinayaa xisbiga kulmiye laantiisa Sweden oo ah run ahaantii waan ku faanayaa anigoo ah guddoomiyaha xisbiga kulmiye waxa sharafiya oon si buuxdo qurux loogu faanayaa tiimkii ila shaqaynaya hoggaanka xisbiga kulmiye ee Sweden oo ah dad cis iyo sharaf runtii ku lahaa muddada ay shaqaynayeen maantana u taagan inay u sii shaqeeyaan ilaa iyo insha allahu tacaala inooga iman doono shirka aanu cilaaminay ee dhici doona bisha Sebtembar 26-keeda haddii la idhaahdo. Garabka haweenku waa garabka haweenka marka laga hadlayo xisbi run ahaantii marka xaqiiqatan laga duulayo
حسب جوه حكوتي السيء وكل سيء وضمر ذلك جودي سيد بتيسا يوسف عبد الله رجع تور تلفزيون كعالمي جاه بلوش تي في سورة.